kulanti wacan oo wanaagsan daawada ku soo dhawaada barnaamijkeena diiradda sportsiga. Barnaamijkeena diiradda sports wuxuu qayb ka yahay barnaamijkeena xog waranka ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doono taariikh nololeedka ciyaartooyada deegaanka. Todobaadkan waxaan diiradda ku saari doonaa taariikh nololeedka Cabdiruus Xasan Idris oo loo yaqaan Cayto. maxaad ka taqaanaa taariikh nololeedka Cabdiruus Xasan Idris? Waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena xog waranka ciyaaraha. Inteena u gudagelin bal barnaamijkeena, waxaan jeclaan lahaa dadkeena sportiga magacaaga oo saddexan iyo taariikh nololeedka kooban ilaa heerkaaga waxbarasho. Inteena u dhaadheer skills-kaaga ama mataqaana waayahaaga ciyaareed kubadda cagta iyo tababarnimo? Marka hore horta mahad oo dhan Ilaahay baa mahadda iskale ii suurageliyay inaan caafimaad macalin ku noqdo. Caafimaad adigan kugula joogo, caafimaad aan garoon ku imaado mahadda. Marka hore Ilaahay baa aan mar koobaad imala siinanaa, mar labaad waalidka ii soo barbaariyey, ee haddana rajada aan lahaa igu dhiiri gelinayay ayaan marka ugu horeysa mahadda siinayaa. Markaan taariikhdeeda ka sheekeeyo, magacayga xorta la dhacay Cabdiruus Xasan Idris, waxaan deganahay xaafadda koobaad. Waxaan marka hore ku dhashay Jigjiga, waxaana deganahay xaafadda koobaad. Iskuulka waxaan koobaad ilaa sideedaad soo dhigtay dugsiga Wilwaal. Waxaa jiray iskuulka class la qaban jiray waqtigaas. Anoo kabtana sideedaadkii toddobaadkii aad baan usoo ciyaari jiray. Waqtiga ciyaartooban ahaa anoo waxbarashadii wada ayaan haddana ku dhiiranaa inaan ciyaartoonnimada meel ka gaadho. Markaa ciyaartooga saasaan ahaa sideedaadkii dugsiga saran, haddana u gudbay 9-aad ilaa 12-aad dugsiga sare ee Jigjiga ayaan ku dhigtay. Markaa ciyaartooga waxaan ahaan jiray kooxa badan maan soo ciyaaray, laakiin hadda waxa kooxdii aan aadka u xusay waxa weeyaan koox aan koob la qaaday oo waqtiga aan kabtan ahaa oo koojka iguna ahaa Cabdalla Saciid Cabdalle. Kooxdaasna waxay ka dhisnaan jirtay xaafadda Laanta Hawada. Kabtan baan ahaa. Kooxda waxaa la oran jiray UK waqtigaa. Bida kooxda UK ee baa jirtay, annaguna bidaan ahayn. Koobkii 15 jirada ee waqtigaa la qabtay kooxdii xanatay baanu ahayn. Kooxdaas ayaan koob la qaaday markii igu horreysay. Markii dambena kooxa badan baanu ciyaaray, ay ka mid yihiin koox waqtigan aad magaceeda loo xuso oo dhalinyarta ugu badan inay qurba joog tahay, koox Raxme la yidhaahdo oo ka dhisnayd isla xaafadda ayaan noqday. Isla waqtiga aniga oo Raxme ku gada jira ayaa waxaan ka nasbaqtiyaa nasiib u helay xulkii la kaxaynayay 17-18 jirada la geynaya Oromia Zuway anuu ciyaarto inaan tago. Waqtigaana waxaana ciyaartoogii ugu yaraa ee waqtigaa taga ayay ahayd. Waxaana tagay 2003 Ethiopian calendar-ka ayay ahayd waqtigii iigu horreysay kubad aan ciyaarto dalka ka baxo deegaankayga magaciisa qaaday Oromia tagay. Mar labaadkii haddana markaan Suway tagay sanadka bacdi, tababarkii anoo si fiican u sii wada ayaan isla sanadkii ku xigtay 17 jirbkii baan galay. Anoo 15 jir aan tagay, markaa waxaan tagay Shaashamaane. Isna waa isla Oromia weyn, waa gobol caana. Waxaan ku tagay waqtigaa markaa ugu horreysay Suway ciyaarto. Waxaan ahaa markaa aan dhammaystirnayn oo bench baan ka soo bilaabay kubadda. Isla markii aan Shaashamaane tagay waxaan noqday kabtan mas-uul ka ah inta garoonka ku jirta. Macallinka waqtiga ay kaxeeyeen wuxuu ahaa Suway, waxay kaxeeyeen Wandiye Jaane oo isla xadarkan jooga. Shaashamaanena waxay kaxeeyeen Taglu macallin la yiraahdo. Macallin isla hadda deegaanka kuma sugnaa, waxa uu ku sugan yahay maalin Dhabuub. Waqtigaa Shaashamaane aan tagay waa waqtiga aan markaa sportiga inaan sii dhiiranaado, inaan meel fiican ka gaadho. Markaa Shaashamaane markii aan ka imanay waxaan koojnimaday ciyaartoonnimadii waa markay aad ugu fiicnayd noqotay. Waan waday kooxa badan baan u ciyaaray. Waxa koobkii rabadaanta kooxan Raxme la dhadaan ku qaaday, koobkii rabadaantana Raxme mar labadaan ku qaadnay. Haddana koox midnimo la yidhaaha oo waqtigii da'da iga waaweyn ahayd ayaan koobka rabadaanta ku qaaday anoo isla ciyaartooya. Markaa ciyaartoonnimadii waqti fiican ayaan la soo maray. Waxaana markii iigu dambeysay aan kooxda waxaan nasiib u helay in lagu aasaaso aan noqdo kooxda kaali kilabkii ugu horreeyay deegaanka inooga mid noqdo koobka la yidhaahdo
سوبر ليج وقت كان سوبر ليج بها وبيده هيد أيدونا برمي ليج هيد كوه ذي بعنا بختي أنا سيب وهالي إن كم من نقطة كوه ذي يقول رسيدي كان كلا جاسس وكالي هيد ووقت كان كوتشها أبرة يفرحان يو أسد ووقت كان مسؤولين تاع كوه ذا هايين كوه ذا كالي صدق حسنه أيام ديسنين أن تشرني مركا كوه ذا كالي سنة قدام بيجي أيام دعوة على تشيلبك marka ciyaartoon midii markaan jeelka dhaawac galay waxa jirtay wax dhaqaale darro iyo ilmaha markay cunada darro iyo cunto fiican u helay xanuunka uu gaaray kama soo kabanayo marka xanuunka waqtiga uu gaaray ayaa waxa ugu kalifay inaan ku bedelayo ciyaartoonimadii aan xaq kaga buuxo sababtoo ah cid ilaashana soo ile xaaladaad waa sidee ama xafiis aan noqoto ama dawlad aan noqoto ma jirin waxaan waqtiga ku soo noqday magaalada Maki ayaan dhaawac ku soo noqday marka wayaha ciyaarada waxa ku soo gabagabeysay adoo dhaawac anoo dhaawac waxaan isla rajadadu waxaad maadaama club ku jirto dhaqaatiir baa lagu geeyay dhaqtar iska day x-rayga waqtiga 4 riyal buu aanay iska bixin dawlad cid walba oo kubada dhaawac noqoto nafteedu baa noqotay dawlad kama noqon marka asaasan kubada cagta aan kaga fariisto adrus aan taqnaa iska aya yarantisi horto xanin hortina waxa waha markii sooraba sportiga jacel oo ka soo bilaabay waxa la yiraahdo grassroots buu ka soo bilaabay sportiga marka laga bilaabo grassroots markii marka lagu leeyo oo ka bilaabanaya kubada markaa kubada laga bilaabo yaraanta lagu bilaabo waxa lagu bilaabo grassroots grassrootskii buu 2 sano ku soo jiray grassrootskii buu ka soo baxay aan adana 17 jiradii buu galay 17 jiradii markuu 2 sano ku jiray buu ka baxay 15 jiradii buu galay intaba wuxuu ahaanin difaac fiican oo dhalinyaro ah oo waliba maskaxdiisa furan tahay buu ahaa ilaa 17 jirkii markuu ciyaaray ugu dambeeyay 17 jirkii markuu ciyaaray ayaan waxaan sir waxaan qiyaasay marka maadaama dhalinyaro yar loo baahan yahay in la soo tababar la soo kiciyo oo tababarka lagu bilaabo inay bartaan ayaa marka model ahaan baan isaga ugu soo daray marka maadaama aan marka waqtiga aan haystay federation kubadda cagta model ahaan baan ugu soo daray inuu noqdo coach dhalinyarada marka waxaan islaga ahaan qiyaasay marka xaaladiisa markaan eegay inuu ka soo bixi karaan arkay waxaan ku daray kooxnimadii baan ku daray tababar marka qolada federaalka nooga timid baan ayaan ku daray waliba qolada waxay yiraahdeen waan in dhalinyaro uu yar yahay waliba ma gaarin marka san firmay anaga ugu talagalay model baan karaa inaan ugu qaadane ku daro sidii bay marka ugu dareen marka darajada koowaad ba marka aan ku siinay meesha waliba xitaa dadkii waaweynaa ee meesha tababarka ku jiray ayuu xitaa kaalinta labaad buu ka galay markii imtixaanka la qaaday kooxka marka tababarka marka lagu siiyo kadib imtixaan baa la qaaday shahaadada imtixaanka lagu siinaya marka haddaan horta Cabdiraxmaan Xasan Cabdiraxmaan Xasan ka waramo cayto analysis tahay horta waa dhalinyar aad nin wiil dhalinyaro aad u jecel sportiga ahaa dadku ay kala duwan yihiin dadku marka tusaale marka soo qaadno kale beer marka la qorto kale dad waa guus oo waxay caawiyeen ninka beerta iska lahaa ninna isagaas kale isagu wuxuu u qaatay sportiga inuu isagu leeyahay inu anaga wax naga dhaxlo oo meeshaydii macallimadeed aan joogno isagu beeshi buuxiyo marka loo eego Soomaalida xilligii ka jirtay deegaanka macallimiinta wiil kaliyatay aan ku aragnay firfircooni goorad ahaa wiil kul difaac buu ka ciyaar jiray center back wuu ka ciyaar jiray lambar 4 ka ciyaar jiray wiil aad u degan buu ahaa ayaraha sportiga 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 caafimaad ku dhiyahay unugyada jirkaagi iyo laftu ku adkeeya Jimisiyo itaakiyo awodu bisa Amisi naftado isportiga kakaibiga Onugiaga chirkagiyo laftu kuwakea Ayaraha isportiga, isportiga, isportiga inta aad gaarto kubadda cagta waxaan noqday toobar bal toobarnimaad ka xadka bilowday kadib markaa dhaawac noqotay aad ka baxday kubadda cagta horta toobarnimadii yadna waxay ahayd hami sax aan kubadda aan u ciyaartay la garabaday waxyaabaha ay u kalifeen aan toobar noqdo waxa weeyaan inagoo deegaanka Soomaalida joogna hadana macallimiintii Soomaalidu inay yaraadaan ee toobarayaash toobarayaash macallin maanta marka la Soomaaliya waxa jiray waqtiga farxaan oo waqtigan garsoora ah iyo asad oo waqtigan federation kubadda cagta haysta waxyaaba ay ku kalifay markaan aan macallin noqdo waxa weeyaan tusaale ahaan in ka tirnaba tababar marka la tagi jiray waqtiga aanu project-kaas aan waxa lagu tagi jiray 7 Soomaalida macallin kubada cagta 5 ama 3 ama 2 noqoreen marka kubada cagta macallinnimada waxaan ka soo bilaabay
meeshii seeskii ugu hooseeyay 13 jirka marka tabar macallinimadeeda waxyaabaha ay tusi waxa kamida marka ugu horaysa geedka seeska guriga hadii laga bilaabo dhismiisu feenaanaya marka macallimada marka 13 jirka bilaabay 13 jirkii iyagoo sawiraa waan hayaa 13 jirro ilaa 3 kooxood oo isku xigto oo 13 jir ah 3 sano gudeed ayaa 13 jir aan tababar jiray marka markaan 13 jirada aad u soo tababaray ayaa waxaan aad xagan ugu dadkii igu soo giri galay inaan coach noqdo aan project ka qayb galo macallimiinta waxa kamid ah Cabdirsaaq waxa aad aan uga sii mahadcelinayaa Gaashi Cabdi oo agaasinka xafiiska ahaa oo waqtigan xaaladda uu ku sugan yahay aan buuqbuuqdo waxaan u sanay xaafadiisa aan tagaa aad sida waalidkii waalidku ilmihiisa loo dhaqmay loo dhaqmi jiray Cabdi Cabdi Casiis marka aad waxaan Ilaahay wanaag uga rajaynayaa inuu Ilaahay caafiyo markii ugu horeysay waxaan ka bilaabay 15 jir inaan kaxeeyo 2007 Ethiopian calendar-ka European calendar-kan 2015 bay noqonaysaa waxaan geeyay kooxdii ugu horeysay caasimadda Oromia oo Arama ama Nasireed ba sida loo aqaanaa shan iyo toban jirkaas ayaa waxa maalintii horeysay sabab tagnay waxa la isku la tuurayay group stage group yadii kooxaha waqtiga waan anagu aad baan u cusbaa waxa primary ahaa kooxda Farxaan waxaan la group noqday Oromia Dhabuub iyo Adisaaba iyo Soomaali afartaas isku noqon saddexdaas maxay cadeynayaan waa saddexdi sportka Ethiopia dalka Ethiopia ugu horeeyay mid waa caasimadda midna waa Oromia midna waa Dhabuub anaguna Soomaalida baan noo waan u liidanaa been la isku ma sheego haddana waxaan falugeeda galay sidaan sharafta deegaanka markii ugu horeysay marka ugu horeysay hadii aad didaasho waliga magaca korbahaanaya baan maqli jiray waxyaabaha la igu dhigirin gelin jiray waxa ay suura gashay waxa kooxada waliba waxa ku xumeyd afarta kooxood hal koox baa ka soo baxay saddex kooxood oo dhacaya hadaba hal koox waxa loo baahan yahay saddexda kooxoodna waa saddex adag bahayn aniga primary-gi waqtigaas aan wada hadlay Farxaan Maxamed carruurtu imaanu sheegin halka waxa loo baahan yahay maanu hitaa aniga markii hore Farxaan uu iga qariyay in halka waxa loo baahan yahay oo sababta wuxuu ogaa madama fresh ahay markaan maqlay in carruurtu u sheegayo aaminsanaa oo ma taqaan argagax ku dhacay argagax anigina argagax ugu dhacay carruurtina ku dhacay Farxaan uu naga qariyay sax adu ciyaartu horeysay Oromia ciyaarti magfajaagay noqotay waxaan aad ugu farxaa garoonadan ku ciyaaray qaabka ay standardigu u ahaa iyo standardiga dadkan u baxay kabahooda iyo qalabkooda sadaha iyo qalabka anaga sadaha aad baan u liidanay iskuma dhawayn anagoo deegaanka matalan ayaan Manchester United ku ciyaarnay kooxaha kalnaynta Adidas Zidane ayaa calanka ay deegaanka matalan loogu tumi jiray laabta waxyaabaha isku ciyaarsan koox kale ma taqaana Premier League ama kooxaha maaliyadooda kooxahaasan ku ciyaarnay sax haddana waxaan aan isku dhexda u xiran aniga carruurtay inaan waxaaba u joojin marka kuma ciyaaray qalbiga ciyaara marka qalbiga waxaan ka go'aansanay inaan guul keeno sax ciyaartu horeysa Oromia hal iyo baan kaga badinay tii ku xigtay Addis Ababa laba iyo baan kaga badinay tii ku xigtay Dhabuubkana laba iyo baan saddexdiiba waan badinay marka waxaan isku group isku dhibcan noqonay Addis Ababa ayaa isku dhibcan noqonay oo anaga barbarayna la baxday hal iyo hal baan Addis Ababa baxnay barbaro marka isku wada dhibcan noqonay ha marka anagu ciyaartii marka waxaan baxnay Dhabuubka iyadna Oromia u baxsa haday Oromia iyadu ka badiso oo anagana nalaga badi iyadaas soo baxday marka isku waqti baa la bilaabay sida waqtiga xaadirka waxaad ku arkay kubadaha champions isku waqti in la bilaabo kick off waqtigaas isku waqti baa la bilaabay laba garoon waa caasimad weyn laba garoon oo fiican bay lahayd markii isku waqti baa la bilaabay adoo Oromia badisay anaguna waan badinay saasan ku soo baxnay waxaan soo galnay waa semi final quarter final mal waa toos waa semi final koobanay waxa isku yimid Canfar iyo Harar Dirdhaba iyo iyo deegaankeena may wax isku yimid Canfar iyo Dirdhaba iyo anaga iyo Amaaraagi ayaa isku imanay semi finalka Amaaraagi ayaan kaga reynay 2-0 finalka Canfartina Dirdhaba kaga reysay 1-0 finalkii waxa isku yimid deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta waa markii waa Nasireed waa markii ugu horeysay ee kokolada la qabtay sponsor kokolaga labadii deegaan ay u liiteen isku hor imaadaan oo final isku yimaadaan waa la yaabay marka dadku maadaama wax la hamiga la saaray deegaanka Soomaalida maadaama soo reebay saddexdii ugu adkaa dalkeena sportiga marka la yiraahdo koobka laakiin nasiixuma waxa isii dilay aan xagan aad u fiican barayna waxa weeyaan ciyaartooga waqtigaas 18 qof aan ku tagnay 18 qof markay ciyaartooga ka dhaawacmaan ee waqtina sashaana uu jirin waxay noqonaysaa ciyaartoogii inuu daalo
sababtoo ah ciyaartooga tirinki badan baan soo sameeynay ugu yaraan hal biyami heli jirin waqtiga 7 bilood bad tirinisay sameeyin biyo cid haba yaraatee biyo nasiisay ma jirin hal ugu kubadana lama siin jirin adu wax taakilan dawladda ka maanuul jirin dawladdu sportiga horta wax maxamed deeqo mid baan ka haylaway inaga deegaankeena waxa dilaya sportiga koow waxaan aayaneena dad isfahan buuxa sportiga ay horta mas'uul ma noqdaan sportiga xilka looma dhiibo talabaadna waxaan si xoog saarayna ururka horumarinta soomaalida soomaalida deegaankeena uu jira magac uu yaal weeyaan laakiin wax dhiirigelin ma bixiyo ta saddexaadna waxa weeyaan dalada sportiga ama ururka sportiga ururka horumarinta sportiga malee waa deegaanka kaliya ee isla ilaa hadda aan lahayn ururka horumarinta sportiga ururka horumarinta sportigu marka maxuu faa'iido leeyahay faham buuxayn laga siiyo ganacsatada dawladda weeyaan waxay faa'iido leedahay kooxda markay guul keento waxa moraalka u dhisaya waa laba waa ururkii horumarinta deegaanka iyo ururka horumarinta sportiga ayaa siinaya moraalka ama dhidid celintii ama horo socodka marka rekordkiisu wuxuu ahaa wuxuu keenay in 100kiiba 58 buu keenay marka ninkii kalena wuxuu keenay 90 marka darajada labaad buu saa ku galay oo soo dhalinyaro markaas ayuu marka darajada labaad galay kadib haddana waxaa noo yimid wax la yiraahdo maashaashaa koors wax la yiraahdo oo haddana koorsigii kale haddana mar labaadkii aan ku daray koorsigii labaadna uu fiicnaa kaalinta taasi maadaama yara kanno ka sii yaraadka marka wuxuu galay kaalin saddexaad buu galay taasna uu fiicnaa kadib waxaan u dhiibay ciyaarihii coca-colada dhalinyarada 15 jirada da'da yar doorkii ugu horeeyay uu qabtay uu 15 jirada qabtay kaalinta labaad ba ayay deegaanka galeen oo waxaa lagu ciyaarayay Nazareth adama lagu ciyaarayay annagii waxa isugu soo baxnay marka 4 oo waliba marka rigoor ahayd oo dhalinyarada markaasi weyn la qabsan waayeen hawada adiga nasiib rigoor marka nalagaga badiyay oo kaalinta labaad baan galnay haddana markii labaad baan haddana ku celiyay 15 jirada haddana inuu qabto markii labaadna kaalinta 4aad baan galnay marka kadibna haddana ciyaarihii waxaa yimid in la qabto xafiisyada heer deegaan marka xafiiska marka dhowr xafiis baa isku qabsatay markaas maaliyadda oo qabsatay kadib xafiiska maamulka markaa ka qaatay xafiiska maamulkana haddana marka dambe u dhiibnay xafiiska maamulkana heer fiican buu soo gaarsiiyey kadib haddana waxaa la qabtay wareegii saddexaad ee tartanka coca-colada iyadoon maalinna laga badin kooxda deegaanka oon hal maalin laga badin ayuu guushii saa ku qaaday marka isaa marka wuxuu noqday tababarihii ugu wanaagsanaa dalkeena Ethiopia 15 jirada oo lagu siiyey bilad lagu siiyey oo iyo koob yar lagu siiyey iyo lacag abaalmarinna waa lagu siiyey qofka soo firfircoonisii dadaalkiisa ku xidhanta waxyaaba badan soo ahaa 2007 oo kale finalka laga qaaday 4 ka qaaday 2007 wareeg ku saaray hamoral jabi bandhare haddana 2009 koobka deegaankeena lagu qabtay ayuu qaatay koobkii 2009 labada ismaamul koobka coca-cola marka waa wiil aad u dhiirigelin u ahaa magaciisana dee waxaan ka filaynaa anagu maadaama ardaygii u ahaa inta in ka badan inuu gaaro oo anagu wixii support aan siinno insha Allah dowladda ilaaha waqtiga aan fresh ka ahaa ugu horeysa coachnimada waxaan finalkii aan gaaray ay aan fartaas la gaarnay aan farto aad bay nooga waawineyd haddana rajo maan u dhigine waxaan isla gaarnay laakukula ligoreey baa isla gaarnay koolkulaagii baa isla gaarnay koolkulaagii sidaad u ogtihiin waa nasiib waana horta wax walba qoraal Alla midka hore inaan aamino adoo kaalinta labaad ayaan sidii ku soo baxay laakiin waxa sharaf noo ahayd ciyaartoogii u goolasha badnaa iyo ciyaartoogii u fiicnaa deegaanka Soomaalida la siiyay markii ugu horeysay Axmed Bashiir ciyaartoogii goolasha badnaa buu ahaa ciyaartoogii fiicnaa guuleed Axmed buu ahaa oo guuleed Axmed wuxuu ka mid ahaa ciyaartoogii akadeemiga ee tsaabay inaa loo xariyay uu ka mid ahaa waqtiga waxaan nasiib u helay in 8 ciyaartoo laga doorto akadeemiga dalkeena say u xaroodaan sax oo xilliga la qaaday waqtiga marka academy state qof hadana imtixaan guud bay sii mareen saddex baa ino galay laba waxay ino galeen dalka caasimadda dalka ee atsaaba academy ga midna wax ino galay turunish dibaab academy ga ku yaala asala meel la yiraahdo marka waqtiga rajadeeda waan fiicnaa waxaan laakiin aaminsanaa marka aad kaalin labaad keentay marka deegaanka ku soo laabato waa lagu soo dhaweyn ama dhiirigelin baad heli wallahi dhiirigelin iska daay safarkii aan ka imanay nin walba gurigiisa iska tagay wax intan loo yeeray waxaan siiyay markii dambe waxa la isku tala galay goboladii baa nasiib final la gaaray horta inaga tahay nadiisha waxay tahay
حداد مقع ديجان كقاضي حداد مقع قبل قاتو حكى شرف بدن مقع قبل كقاضو يمكن كهالنت كوبات قبل الله حداد كقاضي ما أنت قبل كفافن يا حداد عاصمة ديجان كا أنت عن كقريب قالوا ديجا فهير فدران عن كوب كانوا وحن كشرف بدن أمريكا قبل كفافن كقاضي تاس مركا واحد فهم بوحك كايزن ديجان كانوا سبورت كما يسون مركا واحد يابا بدن أو إن الله شجع أنكو كروح بدن وان الله صار كلناي لكن وحليدي عل إياه ده بين تشوقل بالاس كم وصا مركا واحد كسر رجوا إنهن أنا معلن هان تيدا يرتشل إذا أن أتوشين وحياضي حما إن كلا صار كلمي وقتي ما ملكي وقتي ما ملكو أنا ملبي أوران ماينو سبورت عدي كارو هاي ستيوين أيام ليش صارنا وحول بيسا كانوها هدي حفيز نقطه هدي مامون نقطه هدي حتى كونسل نقطه إسها وح ولا برناها وح عن معني أنا وملك سجني متشرين إسها معني ديرجلين تيس ممن إنت هسولم سعني وح وح ناقة مني متشرين ده إسها قوم بس معني ما تهير كان تاجناي يكوب كان دولة ديرو سويني يا إسها قوم بس معني ترثي مانكو كرني عيا رها سبورتيكا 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 عفوا ما تقول دنيا هاي ونو جبا تركاعي ولفتوك وعدكيا markii tilaba dal qabtay isla marantana waxa marti gelisay in Romeo Kilba marti gelisay dibrisad loo qabtay markii xid gaadheen markii kooda xid gaadheen final bas gaadheen oo nasiib darro meena ku guuleysan koobkii waan farbal qaaday oo rigor aan ka qaaday wareegii labaad la qabtay xid gaadheen iguna wareegii labaad ee la qabtay waxaan gaadhnay horta si fiican aan uga qayb galnay dhinaca ka qaybgalka iyo dhinaca dabeecadda aan shax fiican ma sameeyney aadna ugu faraxsanahay waqtiga mar labaadkan coachka la yeedortay maadaama uu rajo fiican sanadka hore ka keenay sanadkan inaan ka sii keeno marka waqtigaas kaalin ma keenin waxaan soo baxay kaalinta afarad oo markii sad laba finalka tagen labada isku soo haray ee afarta saddexaad iyo afarad ka tagen finalkii baan gaane ayaan kaalinta afarad soo baxay marka ma group stage ka marka waxa tooshay group stage mid ka jilcsanaa mise windicat ka waqtiga waxay noqotay nimaan arsin bay Soomaaliland tir urka hooyadii ku jira waqtigaana waxaan la group noqday tiradaba iyo amara iyo may tiradaba dabuub iyo saaban guru la noqday labadii sanadkii hore oromiya kaliya dirdaba oromiya ha iyo oromiya dirdaba soo gashay dirdaba soo gashay adu ciyaartu horeysa dirdaba ayaan ka badin laba iyo hal bank kaga badin ciyaartii labaad marka waqtiga waxa yar jiray dal waxa ka soo qayb gelin deegaanka tikreen la yiraahdo kamu soo qayb gelin waqtiga sax waa shashan inta laga dhigay ayaa waqtiga shashan baa laga dhigay kamu soo qayb gelin adu calay kul xaal oromiya dabuubkii iyo atsaaba dabuub oo barbaran la baxnaa atsaaba inaga badsay aduu kaalinta koobaad waxa qaadatay waqtigaad atsaaba qaadatay amaraaga qaatuuliba atsaaba kaalinta labaad qaatay amara ayaa qaatay kaalinta koobaad amara sidii ku baxday aduu waqtigaas koobka dabeecadan soo qaadnay wili koob laan horta ma iman koobkii kooxda u discipline ka fiicnayd ee daada la yiraahdo 18 jirkana si fiican u buuxisay ayaa sanadkaas soo qaadnay iyo dabeecad iyo dabeecad kooxdu dabeecad fiicnayd dalkeena 18 jirna soo qaadnay waan buuxinay isla waqti haadirka markaan ka imanay waxa suura gashay in la magacaabo la yiraahdo tartankii waxa jira Malawga tartanka Malawga la yiraahdo iyo tartankii 17 jirada labadii hore intee 18 jir ahayn marka waqtiga aad baan u nasiib xumaa waqtigii 17 jirada la doortay waqtigii deegaankeenu qalalaasaha dalku galay baahayd marka sanadka waxa la dhahay la baajiyo adoo koobkii lama baajin wala ciyaar laakiin deegaankeenii waxay noqotay in wada uu maro mar walba waxaan la leenahay xidid waa Oromiya xuduudihi marka sanadka uu baaqday isla markii ku xigta hadana Malawgi uu sii baaqday laba tartan isla markii la magacaabay way baaqatay waxayna u baaqatay xaalad nabadgelyo oo dalka marka waqtiga jirtay ha deriska labada jeer saas ahayd waqtiga marka waqtiye badan wax jirtay deegaanka gudiisana aan coach ka aha sida koobka rabadaanta aanu coach inaan qaaday degmooyinki inaan kaal aan coach aha gobol degmada jigjiga inaan sida aha iyadna waan soo marnay gobolka gobolada marka gobolada dhibaato waxa iska jirtay anoo yar baba gobolada la diiday walaal coach ma noqonaysi
iyadoo la igu aaneynayo ciyaartoo kaali baad soo ahayd ayaa gobolada la igu diiday oo shuruudaha ayaa la ma taqaanaa loo dhigayo ciyaartoonimo buud la diidanaa mooy coachnaan la diidanaa laakiin si gaar ah la diidanaa totally heer deegaan kaxeeba lay lahaa goboladiina waa la diiday marka deegaankii gobolka muhiimad gobolka inuu marka ka muhiimsan yahay waa waxan mar hore ka soo dhawaajinay ween mar walba deegaanka waxa ka muhiimsan waa gobolada oo ciyaaraha gobolka ahmiyadda la siiyo ciyaaraha sportiga ma siiyo miyaa ma siiyo imi waxa jirtaa maanta aniga waxa jira dhowr macalin aniga Asad iyo Farxaan annagu mid dadka sportiga dhalinyartu nagu xiran yihiin ee waxa xafiis ku xiran ma jiro maanta hadii la yiraahdo xafiiska sportiga dhalinyarkeen hal qof ma keeni karo aniga saddexdan inaan ku sheegana anigu kamid ahay hadii keen la yiraahdo waxaan keeni karnaa kumanaan kun oo dhalinyara iminka sida koobashii ugu dambeeyay deegaanka la qabto 110 kooxood dadkii soo ururiyaan hayn marka koojinimada wax mar walba aan hamiga saaraa aan xoogga saaraa inaan sharafta deegaankayga iyo dalka marka waxaan markii ugu dambeeyay coach ka noqday kooxda Liverpoolka kelabka kooxda Liverpoolka ayaa coach la iga dhigay nin meelo cadahay meel ka madoba la yiri anoo waqti coach ah ayaan hadana waxaan ka sii door biday carruurtan anigu soo tababaray ee gacanta ku hayay inaan saasamay horta markii hore inta coach la iga dhigin ayaa markii aan tagnay Dabarsayid waxa la shaaciyay sanadka dambe deegaanka marti gelinay 15 jiradii oo waxa nasiib aan u qaadanay deegaanka Soomaalida inuu marti gelinayo tartanka 15 jirada ee kokolada marka waqtiga waxa la tagayay 17 jirada hawaasay tagayay iyo 15 jirada deegaanka lagu qabanay marka waxa waan shirnay anaga ahaan macalin ahaan marka Asad iyo Farxaan iyo adu waxaan isku shaacinay in ay darusu xaggan joogo 15 jirada kaxeeyo asadna marka waxa la ogaabiyay in Farxaana uu tago iyo Ibraahin iyo 15 jirada 17 jiradii hawaasa lagu qabnay wadanka dhabuub deegaanka dhabuub marka 15 jiradii waxaan tababaray 7 bilood waxaan u tababarayay voluntary aniga ahaan wax iga soo galay dawladda oo pocket money Allah ka helay ma jirin carruurta cid intu miday hal biyo keentay ma jirin waa markaan koobka qaaday marka waqtigaas uu ka duwanaa waqtiyada kale waqtan aniguna xanuunsanayay buu ahaa oo diraba tartan aan tagnay oo khilaafaad soo yar dhacay oo aad u ciidan ku joogna soo gaarsiiyeen joogtii dirra markaa iga soo gaadhay anoo xanuunsanaya ayaan markaa 17 anoo 15 jiray tababare aniga waxaan xanuunsaday ta dhaqtarkaan tag markaa dhaqtarka lagu dhigi baa laygu dhigi dhaqtarka referralkaan tag dhaqtarka waa lagu dhigi markii laygu dhigi waa jimcay hayd gelin dambe bari aroorto saftiyana tartankii baa la furaya oo aan marti gelinayne laba mid bay cadaatay ma tarta carruurta intaas soo tababaraysay ma ka joogi kartaa waa maya marka maxaan ka doorbiday inaan caafimaadkii dib u dhigo oo soo hormariyo sharafta deegaanka sharafta deegaanka horan aanu shakhsi ahaan sharafteedu waa hal mid oo caafimaadkeedu waa shakhsi laakiin sharafta deegaanka in mise milyan weeyaan marka mar walba waxaan xoogga saaray sharafta deegaanka adoo kooxdii waxaan go'aan isla gaarnay qof lagama ficil qaato waliga qof ku xumeeyay waa la wanaajiyaa maadaama bidiga xafiiskan xumeeyay sportigu xumaanta u eegmayne sharafta deegaanka ayaan eegnay marka sharaf horta marka waxaan aad ugu faraxsanahay maxamed deeqow tartankii ugu horeeyay Ethiopia 15 jir ka dhaca ama 17 jir ee NB tan lagu qaado isagoo laga badin waa deegaankeena laba gool kaliya naga dhashay labada gool naga dhashayna waa ciyaaran 4 ku badiyay iyo ciyaaran 3 ku badiyay ayuu labada gool clean sheetki ayaan ayo naga qaltay anagoo saafi ku bixilay marka koow sharafta koobaad deegaankeenii baa qaaday waa markii ugu horeysay marti gali oo hadana waan qaadnay mar labaadkiina waxa sharafno ah inaan NB tan ku qaadnay
حاجر واحد كيف تطلع هو مكلا قبنا يو سلمات بلي يا بالمرن بلي ترتك هذا واحد سيتي ترتك يكون كل كاب ولا هو متوقع إن حتى إذا كم غنى إنه كرادو البنت تجوب تو هي النرد سلمات هان تاك سلمات بلي بل سلمات كي واحد سلمات يا لوكال قاتل ديان كم بلي ستي سلمات كاس وعصوا شيء تكي هو إن عيارتو يقول قبنا عيارتو يقول ده بعد فينا مركو ريت لوقت عفان على أرمية إن ديان قاتل هذا ديان ممكن لوقت طي بل شلمادين نوع عتاد كورك قاتين أرمي ما قاتين بسواد ويسين أول دوسكريسن. برتا مارك هراء كوب كيان ديجان كلاجو قطعي لعن مرتج ليش إنتو من جردة. برتا وحنا في كفر حسنا كوب كي كوب برتا ديجان كي نوسو هيدي. طلبات كوش كوف يعني أنا ديجان كي نوسو هيدا وأنا نجا تصدحات عيارتو كوف يعني ديجان كي نوسو هيدي. عيارتو كوال كاب ولا شبنا هل عيارتو بسلا نقضي. عبد حسين عبد الله أبيب. عديدو و 7 قولاشي سغاو بدنا يارتو غفينانا سغا قاتاي برانياغ غفينانا الياس مختار ولرا انغا انتي وخي لبخينيه كوبك اي لوغو تلا غلبي ديغانكا قاتا صح بركا وخي اودن انغا حناناي بوسكا ان حناناينا بدلكيد لايمكا دولت دنا وان كاسوغن دولت ويس بدلي كارتا لكن ماغي ديغان كل هداي متلس وخي تي ان كاسوغن منتنا كاسوغنا ولي وان سو تاغنا een hayaag waxa saytay een masuuliyiinta ee mas'uulmalkii hore ee mataqaana joogay deegaanka aad isbitaalka dhacay in ciyaarta finaalka xarab badan balan qaadeen maraantana hadda sheesin xubaal la seenin een ciyaartoydi marka idinka moral ahaan moralkiin ma sidoo ku deeseen mas ciyaartoydi mataqaana hadda waa tababarta oo wali tababarnimada mataqaana wad ku haysa ciyaartoydi horta wax badan bay noo balan qaadeen waxay noo balan qaadeen horta waa wax soo baxay wana miseen xafiiska maamulka waqtiga uu ka soo baxay laakiin dhixda dadka waqtiga masuuliyiinta sportka ayaa cunaanay misana waqtiga wax yaabo badan oo xasuusan way jirtaa laakiin waxay noo balan qaadeen waxyaabo badan waxay noo qaadeen kooxda ay kooxdan lahaana saxafiska maamulka dawladdu ay qaadan soo ay mashruuc qoraso oo kooxda ay hoos tagaso xafiiska maamulka ayaa loo balan qaaday marka saas xagaas oo loo balan qaaday balan qaadkaasna waa weyn Ayaraha sportiga Sportiga, Sportiga, Sportiga. Hadda aan soo noqono bal yari luqad Coca-Cola ka be deegaankeena oo taas soo sheegtay inaad caafimaadkaaga aad ka door bidda sharafta deegaanka saad u soo hoyinad. Isla marhaantan ciyaartay aad gacanta ku haysay aad tiri mar jumca galin dambe aad tiri rifraaka lagu seexin. Ciyaaruna bilaabanayeen sabta ay bilaabeen waa runtaa. Taatigaay hadda taatigaan hadda shaxdaada waxa weeyaan hadda deen aan taxad ma shaxad ku qaado koob. Saax. Waa saddex صدح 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 حلوين واحد جرت صدح صدح حلوين إن و 5 كي 4 كي 6 كي بالثات كان هذا نوع واحد ديج لما برتون بجرا طبعا كان لبض شهر بالفلارتي صحيح يا توي كله من والبوح حلوين فلارت بليه بالحركة فلارت أنا يا توي أنا متسات كان مقاب كا قابيش يمكن سيرت قولهم بقوب كتاو قدر واي هاي بركوري لي بحما حتى سكله شح ذني وحي وشح وحويان شح ذني وحويان أفر shan halweyn marka marka hore saddex baa la moodaya waxa weeyaan 2 iyo 3 mar walba waa inu boos qaato wax shaxdan waxa ka sheegay sawir markan attack ahay attack kaliya marka baranyaagu marka kubada baase mar walba sigis waa inu soo dhex gala 4 ka iyo 5 ka si uu kubada u helo dhaxdooda ha marka halkan ciyaarto ee tanka ah een labada falaarood saari waxa weeyaan waqtiga waxa tankayga ciyaaray wiil ma hadlay raahdo oo aad u firfircoona marka awoodiisa markaan eegnay ayaan labada falaarood saaray labadan falaarood waxay noo cadeynaysaa inuu caawin karo marna uu difensiga caawin karo difaaca marna uu weerarka caawin karo kubada uu qaban karo strikerka weerarkana uu siin kara dibna uu celin kara awooda marka labada shaqo ayaan isaga u ogalaan kuwa kala har shaqaan siin laakiin isaga labada shaqo awoodiisa markaan awoodiisa ku jirta iyo qab ciyaareedkiisa aragnay ayaan laba shaqo ogolaaday hagaag een group stage kii markaa deegaanka la bilaabay kooxays group noqoteen waxaan su group noqonay Soomaali
iyo dabuub iyo harar ayaan isugu noqonay. Dabuubta markii koowaad lagu qabanayay labada jeer lagu qabanayay iyo gambeela afartaas isugu noqonay. Oromiya markii lagu qabanayay labada jeer hore koobka koox la soo qabtay. Dabuubta saddexdii jeer baan wada socday. Dabuubta maanu kala hadinba. Sax. Marka xaggan markaan eegno maadaama deegaanka la sharafay ciyaartoogu aad baa fiicnaan. Waa ciyaartoo hadii ciyaartoo maanta la raa ciyaartoo mar walba aanu mahad celiyo. maal walba ay joogan hadii maanta ciyaarto kale raa kuwan ku aftirsado een u yeedho weeyaan kuwi koobka qaaday sababtoo ah sharaftayda ayay ilaaliyeen iyo sharafta deegaankooga iyagoo waxba la siin ayay maanta hadana sii biiran yihiin ee koobka inay qaadan rabaan marka group stage-dii gambeello kale waxaan kaga badiyay 3 dhabuubko kale 2 hararto kale 3 deegaanka markii lagu qabtay wax dhiba kala maanu kulmin ciyaartii semi finalka kaliya bay ugu adkaatay oo aan far la yeesh oon buliib maalintan aan farta la ciyaarno maalintay ahayd oo maalintii ciidda carafo ciidna way ahayd in la baajiyo maalintii ciidda la ciido ayaan dalbanay laakiin kambanigu wuxuu dalbaday hadii maanta la baajiyo wax miisaaniyada oo aan qorsheen in maalin nasto ma jirto marka macal ciiddi waxaan ka doorbidanay sharafta deegaanka oo maanu ciidin ciidul adxay ahayd waliba oo in la duceeyo nin walba xafadooda ka qadayo ka farxay ahayd laakiin waan ka deynay baa sacad baan ku ciidnay anagu oo koobka saanu qaadi lahayn ciyaartii hal iyo baan ku badinay sidii baan koobka ku gaarnay koobkina waxaan nasiib ku gaarnay amaara aan iyo Soomaalida koob markaa ciyaarada baa la fisha laakiin koobkii waqtiga maalinta waxa daawanayay gudiga fulinta ay ka mid ahaayeen mas'uuliyiintii hore Deeq Cabdiweli Saab wasiirka sportiga oo miig wasiirka xiliinka dhagaweyne way badnaayeen iyo Axmed Koore balanqaad adag bay noo sameeyeen balanqaadka waxa ka mid ah in ilaahadaan hadii aanin orono waxaan siinana anagoo sharafti xafiiska maamulka matalana waxaan ka cabsanaa in caruurtu ciyaar waayaan oo ay ka fikiraan waxaan u balanqaadnay koobki waan maskaxdoodu meel kale gaadho ayaan ka ay ka aya laga cabsaday qof walba marka hamigaan maqalay waa hami boqolkiiba boqol aan u farxad gelinay koobki waan qaadnay laakiin hamigi xaq ku dambeeyay hamigi wuxuu ku dambeeyay inaan cid balla weyno xafiiska maamulka ma gali karis ayaa tahay coach baa tahay ciyaartoo baa tahay adu calaay kula xal waqtiga wasiirka xiliga jooga miiga oo wasiirka xaq ayagii iyo xuquuqdan anagu deegaanka ku lahayn waqtiga baabiye weeyaan marka koobkii sidii aan ku qaadnay deegaanka sharaftiisi maanta aan ku faraxsanahay inaan mar kasta iyo mar walba iyo xil walba tartan jiro ilaalino waan ku tala jirnaa taan imi kuxuuga si saaray waxa weeyaan hadii koob la qabto deegaanada oo la tagi maadaama mas'uuliyiinta hore aan xumeeyeen mas'uuliyiinta deegaankana waqtigan xaalka haya uu hoggaaminayo mudane Mustafa Maxamed inuu isagna sportiga bal ku wiiro noo dhaamo tijaabo aan ku qaadno waa inaan mar koob aan Ethiopia ka qayb galnaa ayaraha sportiga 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 caafimaad ku idil yahay dabeecadiisa gaar haddaan ka waramo aad buu deganaa dadkuna deganaanshaha iyo mas-uuliyimada qofka de waa wax arta iska yimaada ma wax haybad Ilaahay ku siiyay weeyaan isagna ila haybad buu siiyay anuu dhalinyarta ururiyo isu kaaga sheekeeyay taariikhda kolay waa horeba kaaga sheekeeyay in badan buu tababaray ee dawladdii waxba una gacan ka haysan haddana intaa wuxuu jiriin marxan baa soo gaadhay xanuunkaanu dawo dhabar adeegan isagoo eegaya danta shacabka deegaanka iyo dadalkaba eegaya iyo dhabaraadeega markaan waxaan dhihi lahaa waa wiil aad u fiican in la dhiirigeliyana de kamadan baan ku leeyahay deegaanka doonay qofka hadduu maaratay u doonayay inuu wax mirihiisa inuu wax ka dhaliyo uu ka dhalin laakiin dadka isku wada iskuma wada jiraan marka dhalinyaro badan oo marka waqtigaas ay koorsiga la qaatay way ka hareen oo way iska daayeen ciyaarta taana waxaa keenay waa in dhalinyaro oo sportigana jecel aan muqaadaraad iyo jaad iyo sigaar iyo waxba aan lahayn oo hobbigiisii inta ugu badneyd si sportiga inuu sportiga saa wax uga qaban lahaa oo isagana oo waxbarashadiisa soo kordhin lahaa iminkana maadaama hadda aan deegaana hadda aan galay gudiga fulinta ee kubadda cagta Ethiopia maadaama hadda galay haddana waxaan doonayaa inaan u bilaawno kooshkii caadiga ahaa oo ahaa level C inuu ka bilaabo ayaan hadda insha Allah
ayaan soo socday ayaan weegan soo socday insha Allah ayaan u bilaabi doonaa oo nu yeeri doonaa oo tar ku qaadan doonaa tababarka aad saw insha Allah ku qaadan doonaa markuu siiga ka baxana B bu gali doonaa kadibna A bu si gali doonaa kadibna waxa internet in kaaf instruction kaaf ayaan hadana ugu xijisin doonaa daaliida marka haduu si mar bilaabo u soconaya misaagiyo sanadka gudood baa laga yabaa inuu A ku gaaro ayaa laga duu marka khibradiisana oo saa ku sii wato oo hadda sidoo hadda u jecel yahay haduu ku sii socdo insha Allah waxaan aaminsanahay inuu meel fiican ka gaari doona kubad sport ee garsoornimada in soo waliba hadana ciyaari karo in dhalinyaro waliba uu kooxda kale soo ciyaaray kooxda Liverpool iska hadda oo markii dambe uu galay oo xitaa ka noqday coach ku xigeen oo ka noqday in isagoo khibradiisana ay marba deewaad experience bay u sii noqonaysaa hadii la yiraado in mustaqbalkan waxaan rajaynaynaa inuu noqdo nin dhalinyaro oo deegaankana wax u tara isagana naftiisana wax u tarsada inuu noqdo insha Allah rajaynaya koobka waa koobkii aan ku guuleystay 15 jirada deegaanka inuu marti galay koobkan maanta aanu gacanta ku hayay ma mudnayn koobkan in meel museum lagu xareeyahay oo haduu ilaahay nafta igu siiyo markaan weynaado si carruurta aan dhalo ama jiilalka dambe loo yiraa koobkan coach Hebel ba keenay iyo ciyaarto Hebel koobkii deegaan walba mar koob qaado koobka bedelkiisa xukuumadaasiisa ama lacag ku siiso ama si kala ku siiso koobkan marka aan wali gacanta ku hayo waxaan rajaynayaa xukuumadda waqtigan talada haysa inay kala wareegto bedelkiisa ilaa imkan sugaya koobka sharaftiisana iyo meesha ku soo baxayo guri kuma soo baxayo xafiiska in meel la dhigo qof walba sport ee markuu imaado si uu arko koobka ay aniga igaga farxad badan marka koobkan waa kan qaaday koobkan isaga wakii kan waa kii coachnimada kan marka coachnimada waa kan aanu xaq u leeyahay inuu gurigeyga yaalo waan ilaaliyaa todobaadkan mar baan masaxaa waliba siduu booreysan mar baan masaxaa todobaad kasta waan masaxaa waa bir laakiin wuxuu xambaarsan yahay murti muhiima coach waa dhirig inuu waa koobkii dhirigeliye ee kalifeena xafiiska maamulka coach noqdo Liverpool coach noqdo marka kan iyo kan baan ilaalin doonaa insha Allah adoo ka faa'iideysanay barnaamijkeena Dirda Sports ke SRTV fasadan farin nooc ma dhirisaa maraynta maamulka xafiiska ama cid walba oo qosay horta marka horeysa fariinta koobaad waxaan u diray waalidkay oo i dhiiri galiyay anoo waxbarashada haddana degree haysta ilaa imi kana shaqo dowladda raadin igu faraxsan inaan coach ahaado wali ayaan marka hore mahad celinaya marka labaad ciyaartooyo aad u badan oo xagan hadii 102 300 tir gaar salaada oo dibadda qurba jooga jira oo coach soo han jiray marka iyagna aad baan u salaamayaa wali baan nuu faraxsanahay deegaanka qurba joog maadaama deegaanka aad qurba joogtiin xaqana waxaan aad uga mahadnaqa salaamayaa dhammaan dhalinyarada sportiga ciyaarta gaar ahaan kubadda cagta waxaan aad u sii mahad celinayaa ciyaartooyga mar walba aan coach waayay garab taagan haday koob noqoto haday qabaleen noqoto ayaan si dhiriya markaan fursadan ka faa'iideysanay waxaan dawladda ku codsan lahayn hadii la rabo dhalinyar caafimaad qabta oo ka madax banaan balwad iyo manduriye iyo taariib iyo qadyaalad waxa laga heli karaa waa sportiga marka waxaan codsanaynaa sportiga in xoog la saaro dhalinyar marka la raa waxa ugu muhiimsan waa sport marka laga hadlo dhab xaqiiqadii laga hadlo marka booska dhalinyarada marka la leeyahay sportiga waa la nolooma soo jeedo laakiin ilaahay wax soo jeedo ilaahay xukuumada noo soo jeediyo ayaraha sportiga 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 caafimaad ku idiliyahay unugyada jirkaagi iyo laftu ku adkeeya jimisiyo itaalki oo awoodu dhisaa aanisi naftaado isboortiga ka qaybgal unugyada jirkaagi iyo laftu ku adkeeya guud ahaan badaa wadaalintaas waxay nabag barnaamijkeena diiradda sportska barnaamijkeena diiradda sports dadkan waxay soo diyaarisay maranta in la socodsiin aniga maxamed daaqaban guuleed kaamaradu waa aamin deel habeenta barnaamijku waa guuleed xajaasin isku dubiridka barnaamijku waa boonogaas barnaamijka mid lamid inta hawada dib u kulmi doona dhamaantay waxaan ka tagaynaa qaybaha kale oo tv-da ku talagalay